كلنتو نعكسن ده وده لكن أوربين تيس وائل قطب ده وركي نكوه ده وين ما أنتوا حاكم من غنيها الله ونعرس ده قدومي كي ما ملكي مال يدا دك مدة بلد وين دبلي هو بيسنا يكون ده شيء حالة مجال ده أسيف فاينا ده رضا هيا ندين هينا وحاكم الأدمغ لسان حد كود حي هيران يسود وكل شبل هذا ده وأحمل الشيء بلد أبى بلن هو بيسنا هيا قويس رصاص كفري نمشي دعوة ayaa la soo werinayaa weerarkaasi oo xalay ka dhacay xadka udhexeeya hiiraan iyo shabeellaha dhexe wa xaad kaloo daawan doontaan saaxib bayaal dowladda turkiga oo sheegtay mar kale inay dib u bilaabayso dhedhexaadinta dowladaha ethoobiya iyo sidoo kale soomaaliya iy muranka la xihiiro badda qodobadaasii dabcan wix hor nagu soo kordho ayaad daawanaysaaneh u diyar goroba warkaasi oo dhan markale wacanaa wanaagsan saaxib yeel waa sabti taarikhdu ku beegan tobanka bisha sideedaad ee agosto sanadkuna waa laba kun afariy labaatan kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan aynu ku biloabnay wararka aan ka helaynaa gobolka hiiraan waxay sheegayaan in habeennimadii xalay sak dhexe dabli hubeysan ay dileen allaa unaxariistay guddoomiye ku-xeynkii maaliyadda iyo maamulka degmada beledweyne ee gobolka hiiraan wararku waxay sheegayaan in dablidaasi ninkaasi ay toogteen xilli uu marayay xaafada xawataako qeybo kamid ah ee magaaladaasi baladweyne kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay durbadiiba in goobtaasi ay iskaga baxsadeen laamaha ammaanka ee degmada baladweyne ee gobolka hiiraann waxa ay sheegeen weli inay ku raad joogaan kooxdaasi inkastoo aan lasoo qaban ninka la dilay allaa unxaristay waxaa lagu magacaabi jiray cabdisahal shooriye xuseen waxaana uu ahaa guddoomiye ku-xeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada baladweyne ee gobolka hiiraan weli wax faahfaahin oo intaasi dheerada ma jiraan iyadoo marxuumka meydkiisa ciidamada ammaanku goobta ay ka qaadeen waxaana la filayaa subaxnimada saaka ah ama maanta in lagu aaso magaalada baledweyne ee gobolka iiraan ninka dablida hubeysan ay dileen magaalada baledweyne ee xarunta gobolka iiraan iyo deegaanada ku xeeranba waxaa soo kordhayay weerarada kala duwan oo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka shacabkaahba loo geysanayo iyadoo sidoo kale jidgayooyinka ama isbaarada doorta cad ama maalinta cad lagu waxyeeleeyo shacabka soomaaliyeed ay kusoo badaneysay aaga magaalada baladweyne iyo sidoo kale isla gudaha magaaladaasiba shacabkuna ay ka cabanayeen dhac iyo boob baahsan iyo sidoo kale daliil kala duwan isla weli hirshabeele ayaan kuguda jirnaaye suhudinta ay kala qeybiso gobolada hiiraan iyo shabeellaha dhexe waxaa laga soo warieyey sidoo kale dhacdo kale w hubaysan oo maleeshiya beelaad abaabulana ayaa weerar ku qaaday deegaan u dhexeeyay ceeelo buraal iyo sidoo kale tardo oo inta udhexeysa oo ka kala tirsan gobollada shabeellaha dhexe iyo sidoo kale hiiraan weerarkaasi xale saqdi dhexe ayuu dhacay waxaana lagu soo warramayaa koox hubeysan oo maleeshiya beelaad abaabulana inay rasaas ay ku fureen qooy soomaaliyeed oo deganaa xadka labada gobol kala qeybiya wararku waxay sheegayaan in afar qof rasaastaasi ay ku dhaawacmeen hooyadii guriga ay kamid tahay sidoo kale saddex caruur ah warar kale waxay sheegayaan in dadka dhaawaca qaarkood oo garaab ama halis ah loola cararay magaalada tardo ee gobolka hiiraan qof ka mid ana uu geeriyooday lama hubo qofkaasi inuu yahay hooyada dhashay caruurta ama mid kamid a caruurta hayeeshee saddex qof ayaa caruur ah halkamidda kalena ay tahay haweeney ama hooyadii dhashay caruurtaasi weerarkaasi wuxuu la xiriiraa aana qabiil oo xadka labada gobol ah oo todobaadyadii ama bilihii u dambeeyay ka taagna waxgaradka iyo maamulka ayaa horey ugu daalay ama iskugu dayay inay dhadhexaadiyaan beelaha dirirta u dhexeysa ee walaalaha ah ee wadadegay hiiraan iyo shabeelaha dhexe laakiin weli laguma guuleysan waxaana weli jiraa weerarada kala duwan oo habka aanada qabiil u dhacaya ee hiiraan iyo shabelaha dhexe inta udhexeysa ah markana dowladda turkigu waxay sheegtay markale inay dib u bilaabeyso ama ay kulmineyso soomaaliya iyo sidoo kale ethoobiya kadib xurguf ka dhalatay badda ama heshiiskii badda oo ay wadagaleen madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi iyo sidoo kale ra-isal wasaar dalka ethoopiya ali axmed koodii january sanadkan sii dhammaanaya bilowgiisii laba kun afar iyo labaatan wixay xilligaasi ka dambeeyana ethoobiya iyo soomaaliya way sii kala fogaanayeen waxaana udhexeysay xurguf xoogan oo kala duwan oo udhexeysa arrimaha badda bishiina dhaaftay ee may ayey ahayd markii dowladda turkigu heshiis ama kulan ay soo qaban qaabay si uu ka furmay ankara kaasi oo miiska wadahadalka laisugu keenay labada wasiir arrimo dibadeed ee soomaaliya iyo sidoo kale ethoopia kulankaas ayaa noqday mid dhicisoobay fashilma yn a laguna kala tagay laakiin mar kale ayaa hadda la balamiyey labada wasiir arrimo dibadeed ee soomaaliya e ethoopia ama labada dawladood si ay miiska wadahadalka ankara mar kale ay u tagaan wasiirka arrimaha dibadda <torki> e dalka turkiga oo todobaadyadii u dambeeyey kusugnaa magaalada adisababa ee dalka ethoopia ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi waxaana ethoopiya iyo turkigu hadda ay ku heshiiyeen ama ay isku afgarteen in ethoopia ay aqoonsato madax banaanida soomaaliya ayna kala xaajoodto keliya dowladda federaalk soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga shir jiraa-ad uu qabtay waxa uu sheegay hadda wixii ka bilowda maalmaha soo aadan ama todobaadkan in ankare ay ku kulmayaan labada wasiir arrimahdibadeed ee soomaaliya iyo sidoo kale ethoopia ethoobiana hadda laga dhaadhiciyay sidao uu sheegay ama khudbadu u jeediyey in ay uga dambeyso soomaaliya dowladda federaalk ee soomaaliya heshiis iyo gorgortan ay kala gasho badda ay u baahan tahay inay kireysato keliya dowladda federaalk ee soomaaliya macadda waxa ethoopia miiska wadahadalka ay la imaan doonto laakiin turkidu ama dowlada turkigu sidaas ayy hadda warbixinteeda hordhaca ay ku sheegtay waxaana laga rorsugayaa un kulanka ka dhici doono ankaro mar kale oo labada dhec laskugu keeni doono iyadoo suurtagalay tahay markan in fadhigaasi labada dawladood ay ku wada heshiiyaan ama go-aan mideysan ay ku wada qaataan dowladda soomaaliya waxay sheegtay in badda soomaaliya aysan ka gortami doonin oo taaka kamid a heshiis aysan ogoleyn iyadoo aanan laga geli karin sheegtayna inay dagaal iyo weerar ay ka xigto iyadoo dhowr jeer madaxweynaha soomaaliya xasan sheih maxamuud arrintaasi uu kusoo celceliyey markaan haddaan aadno jubbaland dhaqdhaqaaqyo cusub oo ciidamada militariga soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka jubbaland y iska kaashanayaan ayaa markale saakay laga dareemayaa dulaedka magaalada buule xaaji ee gobolka jubbada hoose halkaasi oo toddobaadyo ka hor ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka jubbaland ay kala wareegeen kooxda al-shabaab wararka ankelina halkaasi waxay sheegayaan in ciidamada milatariga gaar ahaan kuwa kumaan doosta danab iyo sidoo kale kuwa jubbaland oo iskaashanaya saakay ay warar ku ekeeyeen deegaan aan sidaas uga fogeyn magaalada buule xaaji ee gobolka jubbada hoose khasaare kala duwan ayaa jira oo kala gaarin ayada halkaasi ku dagaalamay iyadoo la sheegay in ciidamada milatariga soomaaliya kuwa jubbaland ay iskusii ballaariyeen deegaan hor leh oo dhaca buula xaaji galbeedka kismaayo ararku waxay sheegayaan in weli la maqlayo rasaas goos goosa oo ka dhaceysa aagaasi inkastoo dirar toos hadda aysan jirin laakiin saakii waa berigii dagaal xooggan oo dhacay oo sacada qaatay waxaa lagu soo warramayaa inuu geystay khasaare kala duwan todobaadii lasoo dhaafay ayay aheyd markii ciidamada dowladda soomaaliya ay ku jubbaland oo iskaashanaya ay al-shabaab kala wareegeen deegaano iyo magaalooyin ka tirsan gobolka jubbada hoose gaar ahaan hoos yimaada kismaayo iyo sidoo kale afmadow weerarkaasina waxaay sheegtay jubbaland inay ku dasheeyay in ka badan boqol xubnood oo maleeshiyada al-shabaab ah welina howlgalkaasi ayaa sii noqonaya mid ballaaran oo sii socdo tanii markii ra-isal wasaaraha xukuumada soomaaliya xamse cabdi barer uu tagay kismaayo mar kale ayaa howlgalka uu sii labalixaadeystay waxaana la filayaa in howlgalka labaad ama howlgalka hadda soconaya uu kasii dheereeyo kii hore uuna tago deegaan horleh oo ka tirsan gobolka jubbada hoose jubbada hoose iyo jubbada dhexe oo ka tirsan jubbaland ama goboladaasi waa meelaha al-shabaab ay ugu badan yihiin waa wali inka badan shan iyo toban sana ay joogaan ama ay ku sugan yihiin howlgalkii wejiga labaadna welima uusan gaarin laakiin waxaa la filayaa howlgalo horurac u ah wejiga labaad kahor intuusan bilaaban in jubbaland iyo milatariga soomaaliya ay ku baneeyaan aag balaaran si ay u fudaato howlgalka wejiga labaad